asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu walaalayaal dhammaan waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka fagaaraha barnaamijka fagaaraha waa barnaamij ulajeedadiyso ay tahay in ummadda soomaaliyeed ay e ku wada hadasho si ay e isku afgartaan barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyo aan hore u soo qabannay oo looga hadlay mawduucyo ummadda soomaaliyeed taabanaya maanta barnaamijkeenna waxaan uga doodaynaa dood ku saabsan habnidaamka federaaliga ma u wanaagsan yahay dibu dhiska soomaaliya sidaad la wada socotiin burburka soomaaliya ilaa laga soo bilaabo gobonimodoonkii ummadda soomaaliyeed waxaa mar walba hemigeedu ahaa in la raadin jiray soomaali weyn ilaa laga soo bilaabo xilligii gobonimodoonkii ilaa iyo dowladihii midda dimuqraadiyad ahayd ee sagaalka sano jirtay iyo labaatan iyo koogii sano aan xukuumaddii militariga aan ku jirnay kadib waddanka soomaaliyeed burbur buu galay kadibna markii mudo dheer la isku dayay dhibaato fara badan in arinta laga saaro ayaa waxaa lagu guuleystay in nidaam kasoo bilowday oda dhaqamka soomaaliyeed baarlamaan xulay ee lagu guuleystay in dowladd soomaaliyeed ay ka dhalato wadanka gudihiisa sebtembar tobankeedii labada kun iyo labaiyo tobankeedi arintaas oo keentay ilaa haddana aan wliwladataagin waay tahay dowlada soomaaliyeed ilaa hadda waxaa laysku hayaa oo aruna daacada lasku hayaa waxay tahay is-federaalku soomaaliya muu wanaagsan yahay mis federaalku soomaaliya mis nidaam kale ayaanu qaadanaa doodeena caawa maanta marka waxaan ku eegeynaa waan ognahay soomaalia federal bay qaadatay oocottutnka dastuurka hada qoran waadstuur federal taasi waaogna laakiin ummada soomaaliyeedbadankeedu ma garanayso wax qaarkooday feer ku tageersanyihiin qaarkoodna garanmaan wa feerl kasoo horjeedaan waxaan markaan u yeeranay qubro soomaaliyeed oo halkan caawana la jooga وأنا جعلنا إن البرنامج كان سفي عن وضوضان وفكر كودا إن قشيان فدرالك إنه الصومال هو ناقصني هاي يو ي ايه أي غلطة هاي مركا وحانو سميني سدي عدد هاي انو جو حن تور حرشي مضح قف ما تقارن أسيرة يقصة سدي أنا يا برنامج قصة عني عاوة برنامج كمركا حرشي مضح تورني وح كوس وبحذي اني جبرد هذا البروفيسور هذا عيسى إنه قنص سقف الكوادو ماشان بروفيسور هذا عيسى مركز هذا شكديب وحاله دونا بروفيسور دكتور عبد النور محمود أيها كوحي قدونا يصير نسيب كيس أيها كوهل سكن بليز وحاله نقص وقتم دونا بروفيسور أحمد إسماعيل سمتر أوكي سيدا مركز برنامج كبلانو قفل با وحاله هيستا شن يتمن دقيقة

mara u-aaan udirna waa ahadhadii wxaa jiri doona rebaral o qofka mataqaanaa rofesorka ama datrka rofesad dctorkaba hadii u fikirkiisa uu arko fikr ka duwan wuxuu haystaa hal daqiiq oo rebaral ah oo mataqaana uu kaga jawaabi karo haddii kasoo qaad matqaana intuu rofessor hadlo mataqanaa uu rabo inuu matqaanaa ribaral baajir u kaga jawaabi doonaa ذلك سؤالها ودين دونه إذا كنا تركينا واحد إذا سين دونا إنجيجمنت إن سؤالها سيف عن باك أن فورث هذا أمت غنا سؤال كونستركتيف ولا وأمد الصومال أنفع له أدو دين يسين لكن إن لحش مايو ده كان مرتدى النوع قالجة ولا بقى في إنه قت من مال دير مع جعلنا لها سجونية إن أمت غنا هل وصعبت إنه بفسر هذا عيسى يا دكتور عبد النور <applause> مال دير يا نوجي ما دين أدو ما سين هذا si kalgacatooyole waxa ay gu soo dhaweysaan microfonka mudasho intamadaq ee haysataa professor hodan iiebismi llahi raxmaani raxiim asalaamu calaikum waraxmat ullahi wabarakaatu haddii imika hablaha loogu horeysiinayo markii xarash iyo madaxa loo tuuray maln o arkas hadaba habl lo hresi on wakasamawabmablnonhorta suaaa anigu l weydiiban suaalkasiiabmarkuu i sheega sadiq adi igu yidi hodn arintaasa rabna inaad nagalasoo qeybgasid n kana soo qaybgal suaahana federaalka somaaliya mau wanaagsanya hadday qof dumara uur qaado oo inan dhasho

وفدرالي <applause> مرك الدولة الفدرالية فدرال سيستم كنا عندهم كوك كتيرة قابب بدن بولاي هاي باهي بدن باكين وحكو حنايا هاي إن إنه كيف فدرال سيستم كيا بس هو مالي كرا إن مرك هرت عنو حرب إذا هرت كسو هو فكرة واقع سبب صدق هذا صدق لها

horta maba shaqeynysaba iminka qofkaste gobolkiisibuu n tegay goboladii baa la dhisay dowladaha ka dhisan specially gobolada intooda badan marka ma laga yaabaa inaynu helo federal system aanay dawladda dhexe xoog weyneyn e awoodii la qeybsanayo federalismku waa kaas marka federalismku waxa weeye awoodana waa la qeybsanayaa

oo ah qaybtii fulinta oo dhinaca madaxtooyada ah iyo qeybtii congresska oo ah qoladii sharciyada sameynaysay iyo maxkamadii oo jdrgwaaasamensa marka waxaad umalscor rciy horityminuu jira oo feerlanigu aan barboskareyn lahaomalia barbsarynlaha wayar waaan ka dhigilaaa midsda maraykan o kale

waxaana iyagu doonaynin mise waxaynu no la nimaadnaa waxinoo wada dhexeeya oynu ka wada fikirnay oynu ka wada xaajoonay oynu go-aan ka gaadhnay oynu isla garanay oynu wada ilaashano waa inaan su-aasha is waydiino qof keliya oo dhuunta wax loo gelin karaya ma jiro taasaan idiin sheegaya gobol kasta ka kaalay ama madaxweynea haw ama brime ministera haw ama gobl gobol ka aha madaxweyne

markii ay diyaar u noqdeen inay actually sistamo badan bay soo mareen confederate bay soo mareen markay federaalka qabsanayeen waxay ahaayeen boqol iyo conton sannadood bay maamulkaa dib maaragtay kasoo shaqeynayeen inagu sistemkii fe naqaano ee qof kastoo soomaaliya islaanta ariga ku raacaysa miyiga

iyo culturekooda ku bays garaysan oo ah maaragtay wax iyaga ushaqeynaya in la helo waa saas wey midunbaa idiin sheegayaa soomaalidu hadda la yaab ay leedahay kula yaabayan kule markaan midiyada iyo dhegeyso inkastoo midiyada sadex arimood baa soomaaliya s midayn jirtay midiada iyo iyo sugaanta iyo dumarki caruurta intii hadda waxa loo isticmaalaa ina dumarka midiyadu waa waxa keliya

iyo oriyadiiba u dhawrta laakiin waa inaanay noqon dawlad aada u quwad weyn oo dadkii ay iyadu wanaajin lahayd ama ay xukumaysay babso rrtat baaksoaharfederal systemk marka la eego stateka waxaa la siiyey awooda la siiyey waa awood aad u baahsan federalk awooda la siiyey hadaad aragtid sida maraykanka waa awood kooban laakiin waxa weeye constitutionka waxa weeye isagaa kala keexaya sida awoodaha loogu qaybsanayo of coure maalin kasta wax cusub baa soo baxaya hadda obama care waa ogeydeen markuu soo saaray obama caire hadda stadiyauu garaynaya obama waayo wuxuu ku hasbayaa program waxay leeyihiin maaha constitutional marka maaha wax habeen federalism somaalia loogu develop garayn karo saddex boqoloo sanadood afar boqoloo sanadood buu soo soconaya wax cusubbaa dhalanaya تش سكيبا ك كحاجونية سد عشرات الدين تماركت ماركة وحويه وليكو وح ما بو ذكرناه ولو خبر الله ومسا مينين ولي ماركتي لق ما حاجونين ولي أنت دت ساماليا ده سع عن أو قبله ده كود يمي أنت مال فريسيو لما أرد سدابينو دت كين أوبت بعدنا سدابينو قوميت دينو سع لسنا سدابينو rule of law لا سمايايو حد جدوب كن يدك كان معلن كستلة ديليو يدك كان معلن كستس كتكريفلايا قبل قصة كهذا qolay gaar u tahay ma jirto aniguruntiia arka sm rule ofhadaanu jirin gobol kasta wuu isbaabiinayaa marka hore hasgoboleystan korka haiska jeclaadaan hoosta marka loosii socdana waa sidi basas wasi qudm lakin hadaa harci jira dadki kala saaraya fderal ha noqoto riginka hanoqoto degmada ha noqoto waxay ubaahan tahay sharci adag

boog bal milix ku shub marka boog maalin kasta mili kuma shubi karno waa in boogta malab lagu shuba waa ina la helaa ytem wanaagsan o oomaaliyeed o qof kastoomalleyaa wf muhim uguyaaomalid wnu kalqyb goboladbaa lag kalanodaamf inqabiil ku beganyaha cabdinuur waaan jecla arita inutaabto kualaankara maaratay

بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكرر من صوت أن أنت كويه بالبركة لأنك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما شاء الله ما شاء الله أنا إذا كنت سوف سفري 2000 miles إذا كان وحان يقول الأذن سأعني سلام ورحان marka taa ma soconayso ena ilaah baa mahad iska leh aan uga mahadinaynaa maalintan wanaagsan oon isugu nimid halkan inaan isweydaarsanno aaraa waxaa taa sii dheer foorumka noocaan o kale ah dabcan waa muhiim wuxuuna ka mid yahay xadaarad ummad ay leedahay in dadku uu leeyahay meel ay warka ku kala qaataan oo ay caqli sw isweydaarsadaan waxaa runtii nasiib darro noqotay sanadahan dambe haddaan soomaali nahay inaan goobo goobaysan nahay oo taladu aysan naga wada dhexaynin oo maqaayadaha aan ku qaybsan nahay xaafadaha an ku qaybsan nahay sheekada aan ku qaybsan nahay mar marka qaarkood haddaa is weydiiso sheekada xaafaddan ka socota iyo sheekada xaafaddan ka socota waa obosita isu yihiin

daban waxay u baahan yihiin inay shaydaanka iska naaraan dib u noqdaan alla u noqdaan iswaraystaan oo ay yihahdaan war maxaa naga hadlaabay siday wa naga noqdeen kadibna ay maaragtay nidaam ay wada dhan yihiin ay samaystaan daban waa ku khasbannahay maadaama aan degannahay geeska africa oo runtii markaad xaafadaha la kale degan yahay ad fiiriso xaafadaha aan ugu quruxdu badnayn ey kamid tahay waxay u baahan tahay caqli lagu noolaado lagu survi garooo dhulku waa abaaro badan yahay e, dhulku waa dagaalo e, badan yahay dhulku waa howlo badan u leyahay dabc w ubahan yah cli oo somali haiyo, o nah. ha no ka dhexeey oo ia warsi ksurarowa ura w s wada ait cid somaalia ka survive garooweysa ma jirto hadii inta kale aysan ka qeybglinsur

constittionka dalka wuxuu sheegaaa dowladu inay tahay dowlaferwaana in, uh, dolafeersomali cotttonbaa leenahay dabcan constitutionka ama dastuurka waa qabyoqoraal dhammaystiruu ubaahan yahay xilkaasna wuxuu saaran yahay uh, dowladdan cusub iyo baarlamaanka soomaaliya in uh, ay uh, turxaan bixiyaan dhibaatooyinka iyo khaladaadka ku jira maratay tr waa sida walaashay u sharaxday waa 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 ku raacsanahay waxaan isleeyahay awalan waxaan deganahay region aan deganayn oo horn of africa la yihaahdo waxaa derisnala ah laba dowladood midna waa kenya midna waa ethiopia labaduba markaa fiiriso midna waa federali awood dhexe ooo adag leh tan kalena waa dowlad dhexe oo hadda maaragtay isballaarisay

marka maadaama aan digannahay xaafad rabsho badan dabcan waa u baahan nahay dowlad dhexe oo xoog leh ama federaal ha noqoto ama centraal ha noqoto dowlad dhexe oo maslaxadda ummadda soomaaliyeed ilaalis waa u baahannahay haddaba sideen isu waafajinaa nidaamka federaaliga adduunka ka jira iyo kan maanta soomaalidu ay rabto in ay samaysato dowlad kuma dhismi karto qabiil aasaaskeedu uu yahay qabyaalad region ay hal beel wada degaan dowlad ma noqon karo dowlad waxaa noqon kara dad isku dhafan soomaali badan leh nooc walba leh oo wada degi kara oo xeer leh oo is-aaminaad leh oo y dhaqan iocaade ka dhexayso laakiin haddii beel walba ay tiraahdo

ugu loogu dabakhi karaa sidaad la socotaan dowladdii kun sagaal boqol iyo lixdankii la aas aasay waxay ahayd dowlad dhexe oo central government ah oo awoodda dowladda iyo maamulka dalka uu ahaa mid dowladda dhexe gacanta ku hayso waxaana shaki ku jirin in soddonkii sano ay dowladahaas ay jireen tii civilianka ahayd iyo tii militaryga ahaydba aysan dowladdu aysan baahinin awooddii shacabka ay u lahaayeen inay kasoo qeyb galaan maamulka dalka oo ay keentay in dowladdan dhexe ay awood ku leedahay wax walba oo dalka laga qabanayo haddaad baasaboor u bahata wa inaad aascaasimadda timaadaa d ubahato in marata anshuur aad samays nd maa urdada aad timaadda amr haddii aad dowladd wa ga baahato inaad mar timaadaa taas waxay keentay in shacabka ay maratay cuntami weyso waana ls wada su-aasha waxay tahay sidee loo balaariyaa oo degmo walba gobol walba u u helaa awoodii hoose uu ku maamulanayay degmadaas iyo gobolkaas awoodii dhea ay ujirto dowladan kore mraliga ml m gobola aa joogna waa gobolka minnesot anago dhan waxa u badannahay thaite oftetdtat aiga waxaan ka mid gobla h waa mglamnofrltatkamida haddii aan damco caawa inaan dego halkan waan degi ara

m goblka minnesotا ama waa ku cusub yahay oo san san degnaa oo maaratay kama mid ah gobolkii marka federaalku wuxuu ubahan yahay ala citizenshik in la cayimo qofka soomaliga ah eecitizen of somaly government ah wuxuu xaq uleeyahay inuu dalka somaalia meel almsu ka gi karo addii ay imaanayso gobolka aa dehay waxa degi kara oo keliya ama dowladdeeda ka soo qaybgeli kara oo keliya قofkii udhaشhay ama xeeb ahaan udhaشhay ama degana ayaa ka soo qaybgli kra marka la yihaahdo waxaa imaanaysa mesha in the definition of citizenship u mesha kulumo marka waxaan اsleeyahay gobolo taya leh oo capacity leh oo ismaamuli kara oo keeni karo inay cashuurqaad sameeyaan oo capacityg human capacityga sameeyaan oo ay socotiyeen howlihii maanta oo soomaliya ay ka dhaceen soddon sanoo burbur ah weli awooddeedii lamalaha waxaa loo leeyahay unitary state aan sameysanna no waxay tahay in ma aragtay na uh, n uh, soomaaliya caasimadaha e iyo degmooyinka waaweyn ay dadku u badan yihiin hase ahaatee magaalooyinka yaryar iyo gobolada dadku ay ku yar yihiin so si ay u dhalato dowlad shaqayn karta oo dowlad goboleed ah waxaan is leeyahay aniga waa inaysan qabiil ahaanin waa inay dad isku dhafan oo soomaaliya ay degan yihiin waa inay leeyihiin access to the sea oo dadkaasu ay helaan awood ay e yidhaahdaan xeebaan leenahay oo furdadaan leenahay oo dhaqaalana soo gala oo dowladdii dhexaan wax la qaybsanaa wa inay degan yihiin dad capacity u leh inay maamulaan gobolkooda oo ay adminstrationkiisa iyo systemkiisa ahagaan oo ay ka madax banaanaadaan dowladadheewaaa idi xusuusiayaa dowladii civilianka ahayd ee somaalia waxay ahayd dowlad oo maratay traeaaate waxay isku dayday in la baahiyo awoodii dowladda hase ahaatee gudoomiyihii gobolka wuxuu ahaa mid dowlada dhee ay soo magacawday district commissioner wuxuu ahaa mid dowladdi dhe soo magacaawday waxa kelya oo lasoo dooran jiray waxay ahayd maaa l raada municipalityga iyo mayorka maaratay mnibada oo syndica la dhihi jiray ayaa lasoo dooran jiray lain inta kale waxay ahayd dowlad centraal ah oo gobernatorihii magacaabeyso oo dstrict commissioner magacaabeyso markii la yiri magaalooyinkii war cashuurtiina aata e ismaamua in magaalooyin badan ayaa awoodi waayay inay ismaamulaan oo ay canshuurtii qaataan oo canshuurti ku filaato oo yidri war dowladdii dhexe annaga ma heli karno awood aan ku soo aroorino canshuurtii oo aan isku maamulno eewaxaan u baahannahay dowladda dhexe inay lacagtii iyada qaado oo shaqaalihii iyo dariidi dhisaacii iyo mushaaharaadkii iyada ay bixiso sababt taa u dhacda maa tahay qabiil ma ku imaan karto waxay ku imaan karta in la yiraahdo number e capacity ma jiraa gobolkan uu ku noolan karo oo uu awoodii siiyey maamul administration capacity uu ku samaysan karo number two ma ka maarmi karaa dowladda dhexe markay timaado ismaamul dadka gobolka degan oo dhanna ma mateli kara ynي hadday tahay n gobolka anagaa u badan maثalan anagaa maamulayna lakin in kaloo minority aha nala degan anagaa maaragtay micaminayno ta ma soconayso marka waxaa loo baahan yahay umadda soomaaliyeed oo dhan inay u helaan awood in ay soo doortaan duqa magaalada ama duqda magaalada ay soo doortaan n district commissionerka ay soo doortaan ngovernorkooda oo ay raalli ka yihiin oo ay raalli ka yihiin dabcan american system iyo somali system ma is yeelan karaan gobollada maraykanku waxay jireen intaana dowladda dhexe aysan jirin ka hor oo intay isu yimaadeen ayay yihaahdeen aan federaal noqonno hase ahaatee somalia waa oppositekeeda waay iyadoo dowladd dhexe ahayd ayay burburtay wawal iyo cabsi iyo shaki badan oo jira darteeda waxay keentay in qofkuu darskiisa ka cararo oo qofku qofka kale uu ka walwalo war dadku meel bay wada degaan xoolay wada dhaqdaan daris wanaagay leeyihiin xuduudadooda waa isku wada dhegan yihiin meel bay biyaa ka wada cabaan waa in la helaa soomaaliya nasiib darre waxaa ahayd inaan la helin ilaa iyo maanta di dib u heshiisiin dhaba oo waafi ah oo keenta qabaa-ilaadka ummadda soomaaliyeed inay is wareystaan oo yidhahdaan war maxaana helay war shakiga keenay maxay tahay aniga adiga inana gobol qaybsan karin war shakiga keenay maxay tahay dowladii dhexey anaga inaa heshin karin war akiga keen maay tay aniga iaa dowlad soo samaysan karin oo araa gala soo gasay warwelwala jiam aha war abala sheegay cidna lama abi karm aaageamaneseabamjinasa inaa jirindibheshiisidhaarawaais leeyahay wa muhiim in soomaalia dabaan dib lo heshiisiyo beelaha wada dega

in ay leeyihiin accessto tc ooay xeaas wa ka helaraa ayegniiin dad caacity eeomaratadadhsdgoamaaar gob doadaynoqoto feeraloxitaa hadii layiraado centraluthority oo bahsan la sameyna maana somalia maka shaeynys sababtsan gu shaeyn wxay tahay tiecoob ma jiro goboladii dadkadeganlama yaqaano tuulooyinkai dadka degalama yaqaano qaab loo baahayo awooddii ma jirto ilaa laga helo tiecoob sax disotin la sameeyo oo districtzons lasameeyo oo layirahdo district walba intaas qof ayaa ku nool district wuxuu soo dooran karaa xbn barlman wxuu soo dooran karaa xubn maratay governator u soo dooran karaa marki awooddi sidaa loo qeybiyo oo dowladdu ay sa umaamusho ayay soconaysaa waxaan is leeyahay dastuurku wuxuu qorayaa in baarlamaanka soomaalida uu mas-uul ka saaran yahay inay arrimahan ay turxaan bixiyaan oo ay criteria ka sameeyaan oo ay socodsiiyaan ilaa iyo hadda baarlamaanku wawaa u ka aamusan yahay arrimahan iyo dacwadda ka socota in jubbaland dacwooyinka ka socda hiiraan iyo gobolada kale baarlamaankaay ahayd inuu commission u saaro oo national ah oo soo saaro qaab dowlad goboleedadaasi loo dhisi lahaa oo isaga uu uh, hago u ka horeeyo intaanan dadku ku degdegin dowla degdega inay samaystaan in dowladda federaalka iyo barlamaanku ay cayimaan qaabkii loosoo dhisi lahaa kadibna ay imaan lahayd in dowladahaasi ay noqon lahaayeen kuwa aan raali kawadanahay waxaan rajeynaa in discusionka arimahan ku saabsan ay ka soo baxaan talooyin iyo afaar keeni karo in doladda

waayo kunoolaashaha muqdisho amba boosaasanb hargstmees somalia joogtaawatig dad ad aad bu adagay oo dee wadan burburay iyomel qurux badan lagu noolaadm intatost bada intaa tagoon waoogaa soo ordoon soo noqdoon qureedo oo ma samay karis marka good life ma aha an waa aba inaana

إنان مناقشة اللي جقلي وح استيت كويه هادك أنت دبضين أنا فهم سنين بقى وح استيت كويه أنا وح يلا أنا كد كد حاجة على ليس أكاديمي أنا I am pretty sure about this و conclusive backward أيو هي غود هايستو. listen to this. This is the academic, uh, uh, evidence. wherevr yowadanba wadanka au ka liito ee xagga xadaaradda iyo dhaqaalaha iyo nolosha au ka dambeeyo ayuu u baahan yahay inuu helo dowlad qubad leh oo waxaa soo dhisto r waa laisu raaaabogag waaweyn oo jaamicadaha lagu dhigto ayaa buuxa oo arimaha ka hadlaya one of th best books oo la yaqaanortarunthwold meel aan lagu dhiginna bugaa ma jiro hadii aad arimaha shaqa kuledahay state building iyo hawlaa caynkaas alexander crushncon ayaa magaciis leyda nin ruushuu ahaan jiray oo ruush ka yimid oo maraykan yimid harvard nivrsity b fadhiistay halkaasu macalin weyn ka noqday ilaa dhowr sodon sanadood inku dhow buugii ugu weynaa ee mid walba ka dabqaato ayuu qoray waxaana argumentkiis u yahay wadanbe wadanka u ka dambeeyo ayuu u bahan yahay inuu yeesho dowlad quwad leh oo soo dhista ciidda soo dhista environment daaalaha soo dhistoo yeah? dhist maaatechnoloanodainasoodistsoo uh, dso adunyada kale ina la tartanto waaasoo dhan ubaaa markaomal dawlad quwad le wanu ubaahaahanaoo dada ugu liidao hadaa idhan dawdii dadka kale ay heleen ma doonayno dadkana aanugu liidano de ma shaqayns aligacaynkaasma a

waxa weye yeah. xooga waxaa la saarayaa dowlada dhexe inay quwad yeelato quwadu maaha tu qof intuu kursi ku fadhiisto anigaa wax walbale qofkii idiida amba ila socon waayana qoortaan ka goyn ambawaaarbaashambwamalakin dowlad dhaxe inay noqoto awoodu markaa inay fadhido halka dhexe goboladuna ay magan u yihiin dowlada dhexesdaay

khatar waxay ugu tahayna waa kuwan kow waxa weeye sida loo kala furfurayoe loo kala qaadqaadayo dhibaatadeedu waabay bilaabantayba soo adda garamayst iminka waxay maraysaa anuu tiradii ugu dambaysay ma hayo waxay ugu dambeysay iyadoo soddon ku dhow ayaa ugu dambeysay furfurka gobollad soddon iyadoo ku dhow furfurka ayaa joojinaya aya noqonasa waayo haddaad albaabka furto sidaa loo furfuro oo wax kale dood kale ma jirto ana ree hebel baan nahay tanaan wadanaa ree helkiia ays sii ariaaan waaa noqonaysaa markaaenlrotidayu amayanayaan maaanaa udd loo kalaam l dadkan isdhex galay ee sidan ee kala guursaday ee isdhaldhalay ee weligood isku dhex noola sida xuduud loogu samaynayaa lafahantoodana weli lamabadgelinba hawshaas oo dee xuduud sida loo kala samaysanayo taasuna waa combustble dabba halkaanka biadabkaaadube aaa fedrmleeyahaaaomaa kudabanaa dhaqaale sida loo maamulayo goboladaa sida loo maamulaya mid walba barlimaan intuu samaysto aqal sare iyo aqal hoose iyo madaxweyne iyo dola wasaaradi hawla intuu samaysanayo sida loo maamulayo dhaqaale halka looga keenayad anuguma garanayd marka weliba dadkeeni gaajada haysa ya yeah? dadka cadceedu haysee gaajadu hayse biyla-aantu hayso shilinka ay bixinayaan yeah, in lagu masruufo ya yeah? intaasoo baarlimaan

hadi se fderalism la raaayo lawadayo noooa hadii hodan la raao doodeed p herrgm oo laleeyahay lo axim alka laga bilaabaya dooda waxa we w jira federalismk marka what kind s-ai abaad ayay noonaysa

aawaaaodhamyu-aahu marka waxay noqonaysaa labadaasi ma bilaabi karaan dood amba federalism mad umadda soomaalida la ysu keenayo even federalism ah laakiin noqota mid dadka soomaalida ushaqeysa nadii hore hadalka waan dheereeyay hadalkayga aaw waaan kusoo gabagabeynaya

marka intaan mataqaae gaarin kahor saddexda waxa weeye professor hodan ciise oo ku dooday ffederalismku waba nidaamka hadda somaaliya ka jira waana sidaas weeye iyo doctor cabdinuur oo yiri super states ilaa afar gobol ilaa shan gobol iyo professor axmed ismail smater oo yiri labo sidii aan ku midowna nineteen sixtygii north iyo south waa inaan rinogosheed gareenaa bu leeyay marka saas weey dooddu

إن إن نوقع حدين إن عيان دنيا إن تلاج أي فكرة كل هاد تستور كان مارت عن أو قبيضة أو لقوا دورد الصومال وكل رغم يسوع إن أي الصومال ذو وكلها هاي المركي اللي من سيناء مركي لاس مركي كان وح إن عن نوقع كرتان كويمد أو ومتغنى بروسيس كي وكويمد أي بالهاد كهال r وaa om ف ماد سااناgu kmاa جiriن dدkii قoray kmaa جiri dدkii تلdeed وح ku لaهaa مrك iنt aن k شhegi karo kرنta sto sidii loo kryy aaد بy u يrtaهy iنtن k oghay daد soomaلa oo اقooن ule stor أم بأقونك هلا أو كدو ودير سلا كونستيشن ميكين دستور سلا سميو ويكجرين قديدي قاركود وانا قانا إن فاد وانا وضد دودني تشيرمان كوميشن كا إذا عدا يانو كو وضد دودني مركي لصو ساري قوضو باق كو سابسن نو لغاستو سيدا يي ريديو يدا كويا لا عاسيما مغارد المغدشو كويا لا لغاستو سيدا يي دات سومالي يو أقول له، ويكجرين

يد يد دخل العقد هذا بحنا يي مركي كونستيشن لك أبورة يي أو إنترناشنال كوميونيتي كا يونايتد نيشنز كا هو هالرئيسو يو إن دي بي وناذرز جروبس عين كاسة أي كشقي وح ما هدا اجنبي بهون ينتهي كنا سومالي ضايدو شكا سارين معها تد سومالي أي يا أد يا أد وقول لك انت تورك يجو يهي أنت هتاسن كهوجا هاي هيرجلينتي ناو there are two things من نوع أبور كي من نوع هيرجلينتي

o de dadku inay yimaadaan oo ay ka qayb galaan lakiin waxaan anigu daliil saarayaa waktigaa gaabnaa aad iyo aad iyo aada u gaabnaa vmlxmcdntawy ar waa siduu sheegay rofessor aحmed walow dad ajnabia ay gacan ku lahaayeen haddana soomaali badan oo isku dhafan oo soomaali ah ayaa soo diyaariyay dastuurka

haddii su-aashaasi aya roe hodam wab u darsanayn inaa waramihii rofe axmed sematr tura a aar aan soo celceliyo waxaa is leeyahay rofessorku runtii si fiican ayuu u abaaray dhibatooyimaanomaliaajir rutii waramaha qaarkood walow sida noo sheegay ay ahaayeen uwa isleeyaay matay adaa qiin aarood meelaha ay ka qoransan yihiin dowlad goboleedyada iyo kuwa qabiilka ku dhisan iyo dhibaatada ay keeni karaan iyo khilaafka aan joogsanaynin aay leeyihiin waxaanse isleeyahay waxaa muhiim ah in la ogaado ama soomaali waqooyi ama koonfur haysu yimaadaan ama soomaalia dhexdeeda hasu yimaadaan waxaa naga maqan inay tahay idib hooshiisiin either north or south or within the north ama southka gudihiisa ha noqdo ilaa iyo hadda ma aragno dib u heshiisiin dhab ah oo grass roots ah oo la <laughs> isweydinaayo war maxaa idin kala gaaray maxaa dhibahoo idin gaaray yaa dhibka keenay sidee loo <laughs> xalliyaa kulligeen waan wad ogsoonnahay south africa oo aparatite ruule oo aada u xun soo martay oo runtii u kala qaybsanaa caddaan iyo madow dhibaato xooglena soo kala gaartay oo dadku ay u malaynayeen in lagu kala tagayo meeshaa siday madoogii ay qabsadaan waxay awood uheleen inay samaystaan wax laadoswain dhabtii waxa dhacay la baaro war maxaa dhacay maxaana qabsaday yaa wax isyeelay siday ku dhaceen malisraalli garayn karaa marka laga fiyoobaada dhibkii dhacay sidan ku wada noolaana محانا دنا إن كنت هي سوماليا فرصة داس مهلين سوبيت وهل ويش سنة ما أعرف وحكينا يو إن شك أول وأحمد ولا هي هدي فدرة الأجرة يو وين النقطة نورثن ساوث and, and he's right محيي اليونيون كسومالي وحكة بلاودي نورثن ساوث لكن قاربا وحلي إن أحمد هو وكورة عصنا لكن تركوا اللوبة هاي هاي محايا السؤال ماشي على وعيته هاي rersentatnrrstatigovermn dadku maleeyahay <muchas> d codku maisla eg yahay distratooyin ma slaegyihiin northern south maslgyiiin n w su imaadeen o dowladd ba wadsmaysteen laakin baaxad dadk intay aegtahay shucuubt intay aegyiiin dstratooyin itain waxaaso dhanbba gwadnooawamuhiim in walaalheena somaliland nabad loogeeyo lasoo dhaweeyo la dhegeysto dhibaatooyinka ay sheeganayaan la sheegto dhibaatooyina laga sheeganayo la iscafiyo laga socdo

dowladan ayaana matelayso sidaana howlhelnku qabsana markay isla gaaraan ayay imaan kartaa marka in roola dowlada iyo lagawadaesmarka waxaa keenaya in qofna uu yihaahdo xamar wixii ka dhacay ma ilowsani mardaban maygudhacayso in qof kalena yiraahdo war dowlada goboleedkwaaujeedna oo xamar waba kama duwana oo iyad lafteedwa centralised iya lafteeda waa dadbaa ku hoos nool oo ku dhexhiban iya lafteed khilaafad ka dhex jira

walaalkay axmed samanter aad baan u ciaa way omli waa in ogaaan iima qof soomaliya waxbartay ama diin kaa taad laftigee karaamaa lakiin anagu hadaan nahay academic waanu iska i isk waa aab maa waxaan ku dianaa amed wuxuu yii siemhalagu soo cesho sidii sagaal boqolo lixdanki

war siaynu maanta u heshiino maantaaynu heshiin laanah sigistigii contan iyo saddex sanadood baa ka dambeeyay waa lays dilay waa lays baabi'iyey xoolihii wadanka la cunay meelihii beerihii iyo dhulkii hantidii qaranka ala lunsaday ma fahamta marka maxaynu ka baranaynaa ama sidee baynu dadkii isugu keenaynaa waxaan aaminsanahay sida uu cabdinuur sheegay

oo meel gaara degan oo calanka puntland inay hoos timaado aan doonaynin meel kastaa laga helayaa taa ya meel kast ya maya maya anigu anigu waqooyi iyo koonfur iyo soud iyo norad ma odrhanayo laakiin laakiin waxaa idiin sheegayaa waxaa idiin sheegayaa adeer axmed baad su-aashaa weydiin kartaa an dhamaysto waad mahadsantaha marka waxa weeye gobol kasta oo soomaaliyeed qolo kastao soomaliyeedoo isku timi waa jiraan grub cal inuu kawada dheeey oorub al ogolwjr mark hadayn qolo tilmaaman hortqolo kas intimaammbr ow mida labaad wayaalaha la su haysto amagobldi rijnb loo kala go-ardklwaunoqota itad ina dadktro aukunkudhagaywa keenay

o soomaali larabo in xal loo helo waa in qof kastaba uu gurigiisa eego u mafiiq soo mariyo gurigiisa oo markaa ay salka kasoo dhisanto soomaalinimada kor laysugu yimaadowaahawr

marka waawaaaabya inbiy i su-a l abmar waa waxaan dareema dhaliil yar baan idin so eedi sdeinaba waana dhaliil adinka aan gooni idin ahayn ee soomaalida ama waxa bartaan ama dadka adgu hormoodka soomaalid u ah oo dhan a qabaan waawee waxaan dareemhayaa inaad markaad ka jawaabaysaan dastuurka iyo feerlsma waa ad Uh, jsmjr hstrl mt yaa dastuurkan soo sameeyey soomaali baa ka qeybgashaad tiaahdeen soomaali baa kamid ahayd su-aashu waay tahay somaal m madax banaana dastuurkan waaan aminsanahay xogteeda ogahay dastuurkan waaan ariyy from dacal tudariywa dastuurka lagu sheegayo waxa weeye dad baa maamulahayey soomaalidu waxa ahaan magacu yaalay ahaayeen wax laga dhamaysto mara loo cagajuglayo marka dastuurkan dastuur somal umadax banaaned maahayn in somali umadaxbanaane waxaad ka arkeysamarkd riswaxaa kamida dastuurka ku jirtay oo hada lalaalayo barlamaanku laalay wadankuba inuu gorgorto yahay ina xuduudaha wadanka dadka laleh hadday soomaaliya ku qabsadaan soomaaliya in the Somalia future to negotiate with them that was one of the major points of constitution somali so no i have never seen any one of you speak about that and i have never seen anybody anybody of any authority or somali number one number two federal you're not even talking about the context with which this was found

إن هذا واحد فترة نوية دستور نوية هو فهم سنة هاي ما لقى بحنا حقة يا دكتور هاي نسمع نعم إن لقى بحنا على حورك إنه فهم سنة هاي ده حور أنا أنا مشي شو جنب وكرت جد لبا وحصلوا ما سنة لكن we have to be honest with each other وحني وح فرح وعي وح لغو لغو سوست اسمه إنه لقد لي وعي we have to mark from that context وأنا كده لوا مارك تسوى مارك وياك كم توا كو سؤال شغل واحد ولا شيء waa marna qaraaba nahay marna waa gobar walaashay o waxbaratay waaye ina kuwa xadgudba ma rabo laakin waxaan dareysanahay federaalka aad ku dhegan tahay y haright inm laakiin aniga nin unlanaan waa tg bnw rn

suashdastuurka puntland see loogu heshiinaya s uu hsin see ugu heshiinaa meeshu wixi hadduu qabiil ku salaysan yahay oo qabiil qabiil ka adag oo ka amiirsan uusan jirin

لكن دستور وحى مهم أها إن الله يستو ما أنت كمان بحدين ترانسيشن كمان بحدين مرك أنت أنا تكون بودين قومي واحد رفع أنا قومي ابن خطيب قد جديد مال سرا حاجات قيمة كنا قلنا سك حد عبتها جنت هاي مرك أنا أرتو واحد كست سيستم كست وين نماجنا سياد برا العاي تيكو رسالة العاي عبد الله يوسف بالعاي شيخ شريف بالعاي إما كنا أنت يوم نقف كسوسي أوي يا قاركود

أن أنا وحن دونيا إنّا لباء مرور دك أو إن ما إسكاية لا تعبتو لكن إنت أنا نتعذّلين أنا وصديق بن دونيا إنّا تعجيرو أو آي نو إسكائيل عالينو إنّا قوّ روح بدا إني إنّا ندومين أو هذا الكون إنّا قوّ حمادو I think it's very important دوّدو حصّ عطو هل إسكت ديّدو

ما هون كونستيوشن اي واز ذير ان مقدش كل بمر كانوا انا اني حسن شيخ جروب كيجي انا عيد له هذلنا ارامها ودا كتاغن او يو ان كان با يوروبين يونيون كان با دي يونايتد ستيتس كان با بريتش ديليجيت ان انا ايربورت كان مركا تكنو يا سانو يغوا كلن ولا كلن rather than then coming to the capital city inside to talk to us in a no gad name mail dot ka somali do dulka ayalan o adunyadu

But this is the point I want to make:. I told the British government last week, Anu Not because one came it. Yes, one came it, and I'm very proud of version came it. that's not the issue. I have been a unionist for over 30 years in Tangara, eastern And you are witness to this. Just because Kamanu Somalian, and therefore doesn't mean.

وسيد والله شيء تري لكن واحد ربعنا متكون شيء إن والله كيو عوا أذان الرهضة هل من سوتا كونستيشن كده حي يجا عوا هسا ميستان ولا له إن هر من أو أمريكان هنا بل هنا أركان وحالة دين سديته ما كلا إكتها إن راعي كرنا أو موافق لنا هو سامالي أسكور حسن ما كسب حياة عوا نسيت درهذا جرت وحيته ولا كيو إن كونستيشن كسامالي وحقد حياة بدن وخلاف دحمري وانا نهشينين وانا اول بقيس كيس او, أو, أنا أو هايستو انا اقوى حان فدي انا اقوى اسلحا يا دولاد دو سوماليا دا مثليسا انا اجنبيات هور فرد دا مقام كي مقعي مردش ان شو... سوماليا صور نغنيسو او اي أن ذين انو لانا روحان هسامين انو وحان هاي يلنا لكن ننك الو سومالي ننع كالفا دي او ليه هاي نمانك ها غرواتي قوتو ومحاكمتي او بارتي لاركس كسوبة

<applause> وما سنتين بروفيسور ده عن كعود سنة يا <applause> إن كسوكو كسوق وبتين سيادة كبرنا فرصة ده هلا سؤال شا لبعض وعن سنة يا نين ميلدر نقص تلاف الجري نكمل تبيه دكتور أينو كسوق ده بفضل أنا جو كمان تيار أم بام بحنا يا سو شيء سمي جي وحوي دكتو إلى هاي كراموسية بني آدم سومالي كرامة دي يلا اسكاقات حقيقة سيدا اللعادة ييت system in lagu heshiiyo waxaa ka horeeya dadku inuu heshiisyahay somal hesiis maa labaabatan sano weli heshiislamaha eh, maamed cabdl asan nin ximad badan buu ahaa hadal uu ka tegay waa waaa kamida eh, thma laguridaa niman haday kala eg somal atomi islama dhicin maran iyoamatomiba isla dhici waana ay heshiiy atomig wax ka daranbaana dhexyaal أو تهم تهم أبوي هذي اللي ربط تهم هذا إن وإن ريكوسيليشن دبا دبا إنه دعاء سي هشيس دبا أو دعانا شن قط لو بهن هاي إما مغتمد كمدة إنه فلي إن أي ماذا عن دتك صحها أو هشين لها إن لها لوقت صحها أو لهشين لها in la helo iishuogii saxa ahaa oo laga heshiin lahaa inuu miiska saaran yahay ajandaha saxa ah meeshii saxa ahayd oo lagu qaban lahaa heshiiskana waa in la helaa dabadeed horay loo diyaariyaa aaliyaadkii markii la heshiiyo kadib lagu shaqayn lahaa wixii shir aanu galaynay isu imaanaynay dad saxana ma imaan waa ku jireen dadko dhan dhihi maayo sax ma ahayn laakiin in badan oo aan sax ahayn haddaynba majorityga ahayn meel saxana laguma qaban wakhti saxana lama qaban ndo saxana miiska ma olin afartiyo khaldan baa xataa wixii yaroo ka soo bixi lahaa muxuraha aaliyaad socodsiiya arinkii lama diyaarin intaasna cid cid u diyaarisa ma jidho reer walba yagaa diyaarsada soomaali ha diyaarsato shantaa qodob markaas wax walba waa u fududaanaya al arin rofesoorka weligay hal maalin baan shir internationaal kala qeyb galay helsin hadal qiimaleh uu yidhi baan meelo badan ka sheegay hadalkaas hooyadiis baa tiri isagumalahayn adalkaas waxa wey waa ku celinayaa baadiyaan ugu tegay buuyidhi baadiyaha gabiley mase degmaday ahayd baadiyahan filaya ina ahayd waa islaam waayeel reermiya axmed samatar waa rofesor su-aal buu weydiiyey hooyo soomaali see xal loogu helaa xalkii islaantaasaa sheegtay ilaahay hadday noo shahayna caafimaadkaas iyo hadday dhimantayna jannaha ka waraabsh waxay tidi hooyo waagaanu leega ahayn oo aanu dadakan gobonimo u raadinaynay dad soomaaliyeed iyo degmooyin soomaaliyeed oo aanan weligaya maqal beledweyne buulo barde gaalkacayo kismaayo baydhabo qardho garow baanu caashaqnay bay tir ma naqaan mana aanu arag iyagana iyagoona arag oo aanana oqoon bayna caashaqeen de hooyo caashaqaasaanu dalka ku xoreynayichaq hadaad n a waaan garan lahay marka qofka soomaaliga maka etbia somalia mka jabti jooga soomalia maka mar jooga somaalia ma ars ooga somali horta inaya hmo weyaan soomaaliga iyo somaaliada ad kaadlisaa maaa yelay waa qmiyad soomaaliyad maanta miyada etbia joogt soomaaliyeed

وحن مغلي هاد درسوا أشي دنو وطا وحن هاد دير مغلي وقال لك البدية لحد الجوع كوبي لحد الجوع على صندوق على صندوقي من مدوبا كيلو كي سومال لاندت كدجن فات كي كد يدين ديستور كي كأقلادين عدن عدن واكلير كليروي والله إسكام مرصدي ما أنت نوا كي ولا قصص بيه فوبوها واحد شرمها سؤال شيء دمرك واحد ويا

حق بولي هي إنه سوجوك صدوه هذا لكن هذا الكيس هو مرقاتي كي هاي سو مال لاند جوده هيك الضوضاء هو وين أيو هذا الكيس مرقاتي كي سو لاند جوده هيك الضوضاء هو وين إيه أم بيا له أول لقى هذا ليو أم بس صوت صعدة أيك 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 ميتي So there are great debates inside Somaliland itself. لكن ده دتك هسوا حي قبسدين ان إن لاقر I think I have been saying this for 20 years. So with other places too. لكن جوابت أرنت الصومالي دو أنا واحد أن إيه وحياة بقار أدين كران إن كي هرو واحد كي هراء إنه هذا أكفر دو عبد النور دكتور عبد النور بانك كل يقولي مايا ma joogangu aa anigu halkan ma jooga de kolkaa waa inaan caawo dhan ku xisaabtama sidaan umacnaynayo inuu fadhiyo marka dooda waa inaanu kala saarnaa dee dooda soconaysa iyo dooda from my n wminuu hor fadhiyo waan arkayaa haduu dha kuma hor fadhiyo e wainanba caawo dhanidhawaa waan ku taabtay gaantadiwiiyoda su-aahaas jawaabteedu dema soconayse

dadka iloobana inay variabrity leeyihiin ani cabdi samatar walaalaanunah de ay danti kalmanahinde laakin de inaanu ilmo samatarnahay qof walba yaqaan waa la s yaqaana baan isuegnahaye sad ada w ga dheera ga dhuubawaa qbaaa isbarashada iyo wanaageena

b wadibaynu wadaagnaa oo dadku ay si u yar kala macnaystaan laakiin rukunkega la wada yaqaano y oo waajibaanta ka saaran inaad kasoo baxdo qofka mslika lagu yaqaano hahaadaduna ay ug horayso marka rablitywaynu leenahay laakin dadka soomalidu dhaqan bay wada leeyihiin afbay wada leeyihiin geographical circumstances Even their own economic reality is almost so close to each other. And also, I don't governance. That's the debate. Very important questions. Maybe for me, maybe the most important questions of the night. Um, wax bartay oo aan u xagal dabacsanayn secrtarian project meel laga wado oo dad una gooniya ee aan ahayn wax umadan ay wadaagayn ithnk halkay ka bilaabmaysaa horta waxa weydiyey fagaaraha aynu abuurnay inuu noqdo meel su-aalaha caynkaasi laisku weydiiyo ygeesinimadii <laughs> lagaga <laughs> jawaabayena la keeno deeqsinimadii <laughs> lagu <laughs> dhageysanayena la keeno sidaana det wax lagu kala barto waa halky ka bilaabbayso way de runtii iyo hagooga kalen wa lagu qarinaya de waaa lagu soo baxaya marka nabuku abtad ayaaasoo baay lam susooa halkaaa ka bilaab intanse ku draanu habeenka horna waan heeay l t aa nalajooin a anu waaa raadinayaa intay taagtadu bnadaaii lan nt taagttaaywaaata inaad raadisorun iyo siyaaadisdon inadesrun iyoabadas haday kale fog yihiinumada waxba uhagaagi maayaa anu waxaan qabaa qabiilku maaha waxana baabiye qabiilku wuxuu noqday wadadii loosoo mary waxayna baabiyey hungur ximo oo qof walba u doonayo wa zero sume game intiisa inu goosto

waxaan <muchan> soo gaaray meel aan doonayo adiyadii dadkii somaliland aduunyadu inay si wanagsan ufahmtoaahatgooni u socota oo isaaaysan amba diraysanwadaan adiyada inla ahmoy hadii la fahmo anu waaan aaminsanahay inay wax ku soo kordhin karto bogsashada umada somaalida hesiisiinta umada somalid in wa kusoo kordhin karto haddaba walalayaal dhegeyst waxaan ka qaybgelayay shirar soomaaliyeed oo sidan oo kalea for yar labaatankii sanadoodee ugu dambeeye somaliland waanu ay qayliina waarnaka xanuunkaygunaga bato waan baxnay shirar baan ka qeybgelayay walaahi bilaahi warabalkacbaca waan dhaaranaya inaanan weli ka qaybgelin intaasoo dhan labaatankaa sanadood shir sidaa la isugu yimid intiinan in lg iyo in ka badan iyo in ka yarba

northka somalilan wadankii la odran jiray ee geeskaas ah miaameymgeeskaasa waxaan qabaa kana qoray baarayna wax badan oo wanaagsan inay qabsatay ayaaabaa oo aduunyaduna u markhaati furays soomaalida maxaau a adaalada e runta jecela ay uaati uraaddad wax badanna inay ka dhiman yihiind wax badanna inay ka dhiman yihiin biniaadamku ma dhamaadwa badannawa dimanmarka anigu waxaan leeyahay war waxaa wanaagay haystaanna ha loo garto qayladooda si wanaagsan ha loo dhegeysto iyaguna hayshagaajiyaan oon anigu kamid ahay dadkii halkaa ka yimid in la hagaajiyo wixii aldan la hagaaji

sidee u wada hadalla anig iyo iyagu sidee adigu ula hadli kartaa waaad ku dhalatay waxaad ku dhalatay gabiile mana tegi kartid codna kama dhiibi kartid kii halkan ka booboolahaa baa cod kadhiibi karaaad iguaismalila

wada degaan oo xoolahooda wada daaqaan intii isla degta isu dhow oo gobolo ah ama afar gobol ha nooto ama san goblhnooto hasu yimaadaan oo ha noqdaan dowlad goboleed baaxadleh iyaysan noqon oo keliya dowlad kukooban halbeewaaasma mara hadii laisku raaco olayiraado waran li gobol hasku raado ama aar gobl hasu rdlakinwaa in la heldirty oobeelhu ay isdhedegaan olaswalaashdoaraaiwaaytahay

ولا عليه بروفيسور ياش هالك فدي إني سويت جلين كران مد أخر يسوى حويان مد وأيق السؤال وفكر يقصع تقدم بيسينيا لكن مد أن ربو ربوه إنا ويدي بروفيسور ياش ما اتهين أتيهن تدك هذا الصومالية سوي معناها الصومالية هو جامني ما أنت ملك السوتشوك تاني ده زمان أنا أمريكا شوكتت يهدد شوكتت يورب هذا السعودية شوكتت

federalisimbaa dawladii la dhisay waay ku timid o y ku dismya w fb fmaaba waaa ku raadinysa madaweynenimo maaakaabedelo maanta aad doonysa oougasoo wrjeesatay fcaruurtdi reerkka nimaadn waa sacrf is leay haba yart balwk otrbgalwaa intaasna waa la wada amin fikradad soo jeedisay waa fira wanaagsan kakr dab ledahay wauno hadaan anagu isku imn weyn kuesiin wn amaanaul wn cid kal isk anulmajit marka a waaa aminsanaha inaanfikradda kaekrink

arintan waxaa tidi federaalka waxaad ka qeybgashay barlamanka iyo doorashada ander the ruric iyadoo mr dalada ah federaalka lagu socdo waa runtaa wan ka qeybgalo dee n dstor gooniy i amb order kaleo si kaleo i maaantgianigoo iigaiibiaya

maadaam ay unitar state ahayd o dowlad dhexe a ahayd haddii la heli karo in unitaryga la haysto oo la balaariyo sida rofeserka iyo io iyo ay qabaan hadiise la waayo oo dantu ay lift waxaan haysanaadastuur dhahaya feeral baan nahay federaalku yuusan naga noqoni mid qabiili ah oo isaga laftiis aan qurxino isaga laftiis aan ka samayno

ninadalinyardahw yiryuka doo may ka d aaawwaamhiim numbr wan inay abiilka ka haraan aii wa wa dalka baabiyy waa inay raadeesoomalinimo waa inayla yimaadn idam kaduwan nidaamkii abayaashooda i hoyooyinkooda ay ku dhami jireen oo nidam soomalinimoh layimaada

سيدي سومالي دو رسورس كلاو دو لأي هاي لو ودا قيبسان لها آن لو كلا ساد بات برسادان إن لو كلا قيبسا دو هاي ما ها كلي بادحا ما ها كلي بادرولكا وا سكولرشيب بادا وحاوية شاقادا وحاوية سمنارة دادكا لو درو وقال يو طبان رسورس باتشرا رسورس كانا وحا اوود كلي اولا دادكا ايو دو مركا اما دولة دو كودو

soomaalinimadaa waaa keeni kara sugaanten waaltaay sugaant in lasoo celiyo gabayadii e, heesiii soomaalidsoomaalinimada e, e, disa qomia di lasoo celiyo dhibaatada aada looga hadlo waayo dumarka soomaaliyee angu xamar da, da kusoo arkay yo caruuta inaa in ool haysanin hadii maanta sawiadooda halkaa laydin tusi lahaa kuwo badan oo caawo dad badano halkan dood gaara u yimibaa fkri lahaa marka wayaala dhibaatada in lasoo bandhigo

يا أرنت في كلا بدر بمركز دوحدو دبعتوي ووين ووين وقاركوا ده أي كشر صوت ما أدري سيد الله صح يا مركز إن لقى كروي هدي لصح يا أنا قد أودد واحد يستعين في دي يونيتيد ستيت هدي ألتيرناتيف لدوني دوره هدي سمعت إن هاي ستوف فدرال إن هي تهاي وحقوله إن and I think that's the argument on the table لا <laughs>